ugu dambeyn Yuusuf waxa la rajaynayaa in Birril aaso sida xukuumadda shaacisay iyo gudiga loo saaray aaskiisa wad ka hadasho waxa tiriyaan la saasadeen ma waxa ku muuqatay in la saasadeen aaskiisa kolley dareen siyaasi uu iska jiraa wada ku tahay Soomaaliland iyo Soomaaliya marka la yahay dareen siyaasi ah jiraa siyaasada heshiis lagu ma aha taa weyn ognahay laakiin anigu waxaan ka fikirayaa maba aha xamariyo qure ah Soomaalida geeska Afrika degan inay ka soo qayb gasho iyo cidii kale ee qurbaha ay soo gaari karta inay ka soo qayb gasho Soomaaliland waxaan u soo jeedin lahaa gudibay magacaabana wadabay hadii Soomaaliya dawladdeedu ka soo qayb galayso inaan waxba la siyaasadeyn cidii imanaysa ay timaado kuwa imanaya laftooduna iyaguna inaanay siyaasadeyn waa hadhowto gobollo saasoo degan baan tagnay waxyaabo sida uu u sheegay shaacirna ayaa la siyaasadeyn in laga wada qayb galo ka laga wada qayb galo koonfur iyo galbeed iyo bari iyo kulli maartay laga wada qayb galo iyo qoyi kulligood laga qayb galo ninkaas maartay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu isu keento inuu nooga dhigo geeridiisa insha allahu tacaala isu keento allah nooga dhigo marka dadka dhana saas sax ku ah bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkani waa alxaqiiqa faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa maytaadkii iyo xabaalihii oo siyaasad laga dhex dayayo guracan oo la rabo in laynagu qaldo ama dadka lagu qaldo arrintaas ayaa faalladeedu noqonaysa aan bilaabee siyaasadda laga dhex raadinayo maytaadka iyo xabaalaha laba ayaan u kala qaadayaa labadaan u kala qaadayaa waxa way idiin muuqdaano labaduba way taagan yihiin mid waxa weeyaan macalinkii agwaankii weynaa ee maxamed ibraahim warsame hadraawi oo geeriyooday oo geeridiisii reer soomaaliya iyo wixii ku xidhnaaya la macagaaha ay siyaasad ka dhex raadinayaan oy doonayaan inay nagu qaldaan inagii dadkeenaba kaasi waa qodob qodobka labaad aan kala qaaday ee kalabaadna wuxuu noqonayaa xabaalihii iyo maytaadkii oo iyaduna si guracan loo isticmaalayo oo siyaasad loo isticmaalayo tii dadkii garanaysaa mudaharaad ku dhacay ku dhintay aynu dee ogeyn labadaba waan isdul taagaya aan ku horeeyo tan hadraawiye marka hore waan ducaynaya hadraawi oo isaga oo nool ayuu hadraawi ka hadlay geeridiisa dadkana wuu awaa'iday oo laba u kala qaado ninka halkaa wax ka dhex raadiyana waa dumadaada buuri geeridiisa ninka u duceeyana labadaba wuu kala qaaday tix yaroo gaaban baa maasadii si dardaaran ku jirtay oo odhanayo dadku ku awaa'idayo kol hadday doc waran tahay dembigeeda kaydka ah dibnaheenu qirayaan lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin buuri biladahaba lagu tolin iyo taalo damac badan qofka ii duceeyow rabbigay ku darajay qofka iga ducaystow dumadaada weeya labadiiba wuu sheegay ka wax ka dhex raadiyay halkaa na wuu sheegay oo wuxuu ku yidhi oo dumadaada ka ii duceeyowna isna wuu sii duceeyay ilaahay ku darajay buuri labadiiba way muuqdaan in daacad ugu ducaynaysa oo ay ka dhab tahay iyo in wax ka dhex raadinaysa tusaale haddaan soo qaato inta wax ka dhex raadinaysa labadaa kiliib ee xagga hore aan soo dhigay waxaa ka hadlaya laba nin oo ay muuqato inay isku xidhan yihiin waa ninka yuusuf shaacir la yidhaah iyo ninkaa kale ee argagixisada ah ee dadka lain jiray ee maxbuuska ku axmar labaduba siyaasad ayay ka dhigeen haddii alle kuu run yahay ayay u isticmaaleen geerida hadraawi waa inay muuqateen isku xidhan yihiin
هذان استوت ساقون بالبلاريو يوسف شاعر إنك يسبحي شو يسبحي وحويري غير ديان للسياسيين هتراوي إدك هلاف السحور وحط صاروا سوقاتي هقدن شيء ومق عليها أو أي كم إذا هاين دودان إيو وتشتغل جو عصي إيو ركربا إن يلا السياسيين لنا هو يري إستجانا السياسيين إيو أي كم قعدها إن هلاف السحور ذات كإيمان إياه كإيمان إياه ميلها كري Somaliland dadka geero u imanaya ee Soomaaliyeed kuwa bacmistar u imanaya kuwa caafimaad u imanaya kuwa dan kasta ay ka soo gashaa horana way ugu fasax bay ugu ahaayeen imkana cid kama xanibin oo fasax oo imkana business code ayay ku haystaan way degan yihiin reer Soomaaliya shanta Soomaaliyeed buu idinkii cid kan troosha oo ku joojisay reer Soomaaliland ma tiisid naga joogna de ogaalkii ma jirto markan uu leeyahay dhoodan baan ugu tagnay in amti jujiga de halkan baa lagu yimaada gariyaha iyo cid walba oo Cabdi Waraabo mar dhawaan ku dhuntay de shanta Soomaaliyeed baa lagu yimid cid alisi ma jirin aan maanta hadraa cid ka celinaysa cid uu imanaysa ee Soomaaliya ma jirto ee oranaysa adigu uma iman kartid de ma jirto waxa uu ka hadlaya ee uu rabo inuu nagu khiyaameeyaa ee uu qeylka u raadinaya waa dawladda federaalka ee Soomaaliya ee sharciyeynu dhigayo inaynaan isu iman ama aanay noo iman taasu doonaya inuu inaga faa'iideysto waxaan ognahay oo ogaalkeena laba goor in warqad loo soo qoray ninka Yuusuf Shaacir dowladda Soomaaliya ku magacaabay shaqo xil ugu magacaabay marna ma muujin inuu ku xiran yahay shaki marka ku jira ma jiro wuxuu ninkaasi qeyl u sameynaya waa in dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay hargeysad simaado oo ay aaska iyo hadraawi inuu ugu soo dhex gabato tuuqeyl u sameynaya Yuusuf Shaacir wata waa masayrkii ummadda iyo sharciga inoo yaalay uu doonayaa in ka yarayalka jooga isaga oo ciddu ku xiran yahay danihiisa isagu shakhsiga eeganaya iyo xogga ka xiran inuu noo muusay inoo dhubo dowladda Soomaaliya waxay naga dhahaysaa siyaasad iska soo horjeeda waa inaa sheeganaya waxay naga dhigayaan gobol ay maamulaan ama ay noo haystaan waxay noo sameysteen dad aan ina matelin oo ayagu ay dawladda ku darsadeen oo anagu aynaan diran inagu waxaynu dawlad ku nahay waynu Soomaaliland kula baxnay masayrkii ummadda iyo mowqifkii ummadda shacabka iyo aftidii shacabka ayaguna waxay noo sameysteen qaar inaga soo jeeda ku darsadeen meesha oo ina matelin oo gurigeena ma karin kuwii buu doonayaa ayagoo ina matelaya oo ina sheeganaya inay hargeysa yimaada bal had eeg iddu qeylka u raadinaya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna sheeganaysay ee qaarka kuwa aanna matalin ay dhex fadhiyeen ayna sheeganayeen magac ayna sheeganayeen kuwaasu doonaya inay hargeysa yimaada oo qeyl u raadinaya waana kuwii uu hadraawi ka gabiyay uu ka araaranayuu lahaa hayha de uu ku habaarayuu lahaa de uu awaayday ayuu wallahi ka mid yahay yani wuxuu sidaa inoogu bareerayaana wax ka liita oo dhageysta buu arkay isagoo been cad sheegaya maalin walba ayuu makrafoonada yimaadaa iyo warbaahinta isu iska odhanaya 500 oo dalo afrikaana ayaa ka shiray in cadceeda iyo kale iyo cimilada xaggee 500 afrikaan oo dal ku joogaan waxna waa soo mira ilmo yar baa kasoo dhacay adduunka kasoo dhacay cirka oo markuu kasoo dhaco gaaladu waxay tiraadiyaan la qabanina ka duubo markuu bashi dhaahdo ka duubo waxna waa soo mira ayuu ninkaasi ku hadlayo dee qof miir qaba aan ku hadli karin marka ninkaasi ciddu qeylka u raadinaya waa dowladda Soomaaliya madaxdeedii oo ay ku jiraan kuwii hargeysa iyo burcay iyo buuramiyo la saarad ka tigay ina sheeganaya inaan diran
ayuu qeyb raadinaya ninka kale heer koonfurka ee walaweyn hadlihi isagoo ku halqabsanaya isaguna wuxuu yiri yaan la siyaasadeynin cidu doonaya inay yimaadaanna waa siyaasiyiintii soomaaliya haddana hadalkiisa wuxuu raaciyey geerida hadraawi waa tiina ku midoobaynay yacni labaduba siyaasadii hadraawi ka afeeftay iyo danihii uu ka afeeftay ayay ku jiraan haddana innagiibay sharcigeena inay intay ina khiyaamayaan ay doonayaan wixii sharciga ahayn inay ku baabiino khiyaamadooda oo inagu faa'iidaystaan midig loo soo dhici jirin waxaa laakiin maanta waxa sababay gudaheennii bay ku jiraan noocaa iyo nooc lamid golayaashii baarlamaanka inagu dhex jiraan way wixii baqan jiro dhan baa inagu dhiiranaya maanta waana mid laynaga arkay jileeca dowladdeena laga arkay dowladdeenna wax badan bay qabatay runtii waxay meesha ka saartay wixii qaldanaa ee boobkii iyo eexdii iyo qaraabakiilkii iyo madaxtooyadii la iska gelayay iyo hogaamiye dhaqameedkii madaxtooyada kasoo hadlayay ee taladiisa madaxweynaha ula tegayay iyo waxyaabo badan bay oo wanaagsan bay qabatay waxaan aaminsanayka uga dambeeya inuu wax badan u aayay oo meel wanaagsan dowladnimo buuxda lagu tegayo laakiin waxay qaladkeedu haddana yahay dhaliisheeda way leedahay ilaahay baan dhaliil lahayn dhaliisheeda way leedahayo dowlad laga baqo ayaa jiri jirta somalilan la yidhaha maanta ma jirto wataa wasiiradeedii suuqa lagu dilayo cid kale wax tartadaayo markaa nimankaasi way siyaasadeeyeen dadkana waxaan leeyahay yaan laydinku qaldin ninkaa yuusuf shaacirna wuxuu u joogaa hargeysa cid kale iyo dowlad kale oo kaa u doodaya in sharcigeena la basaxo ina kala xanibayo aynu isdhex qaadno oo kuwaa ina sheeganaya ay dowladiino noqdaan inaguna maamul goboleedeena noqono waa intaa intuu doonaya waana ku mushaar qaataa uu u joogaa iyaga halkaa qodobka halkaasan kaga baxa qodobka labaad arrintii ka dhacday habaasha lagu aasayay dhallinyaradii mudaharaadka runtii arrin fudud may ahayn siciid fulb waxay ku dhacayna dadka qaar ba haystay inay siciidu ku dhaceen laakiin kuma dhicin siciide qof kasta oo reer somalilan way ku dhaceen waana dhaqan lagu cusub oo la keenay oo laynagu beerayo oo dhici doono haddaan wax laga qaban ama laga hortegin dhaqankaasi mid soconayo laynagu beeray ayuu noqonaya oo madaxdeenna inoo madaxda ah dumarka suuqa ku laayaan waxaa kaloo iyana dhaqan cusuba in raggu weer xidho sida dumarka waxaad arkaysa rag waaweyn oo aan dhallinyaro ahayn oo inta sida dumarka kawirteen marqabad cas ku kawirtay la weer cas baan xoranna may dhacin weligeed dhaqankeenna ma ahayn berigii dagaaladii casru jaahiligii ayaa niman reer isaaq oo ogaadeena iyo ciidagalaysta deegaankaa laisku dilayay iyo dalkaa laisku riixay ugelashaa la kala qaaday dabeeto rag baa kula dhintay doora dabeeto markii dagaalkii la kala food qaaday baa qol waliba dhaawacoodii iyo meydkoodii da guratay qoladii ciida gale ayaa ti warinteenu meydka aasanayno diiriyow nin diiriyo la yidhaah dumarkaa inaga hor joogo ha ku soo diin xabaasha hadday dumarku dadka ku baroortana talada dhabqayso oo raggu qalad buu gelaya ilan ayagu awood ay isku xijiyaan ma laho dumarku way iska jilicsan yihin ragga markaa ragguna markaa uu dhegaysto baroortooda iyo taladaa ka baahayso ka dhabqayso oo saasay isaga joojinayaan diiriyaa lagu halkaa ku hor joog dumarka hasoo diin habaasha ku hor joog meel badhaan u jirta diiriye waaye buu yidho gadbaa lao dhibaha ku celi baa la yidho dumarku dee berigii hore raggii soo gaadhay waa garanayaan boon soo gaadhay markay barooranayaan way ku luuqan jireen oo midho qaafiyad oo buraanbur oo kale abay tirin jireen markaasay ninkaa dee lagu jabay ee reerka ka dhintay kaalintuu reerka ugu jiray ayay ku sheegi jireen baroorta tusaale ahaan dee hadduu geesi ahaa geesinimadiisi ayay ku sheegi jireen baroorta hadduu tusaale ahaan nin talaqabeen ah oo dee talada gooya uu ahaa waxay odhan jireen tusaale ahaan waxay odhan jireen hoqi hebelow garta yaa niqiyey geedka yaa tegiyey bay odhan jireen tusaale ahaan markaasaa dee halkaa ay ugu baroorin jireen waxay baroortaanba
halkii ka baro turiyaan baddu markii ka barortaan ba markii dambe adey qaar xirfaan ku ah barort oo dhalaaxda soo qaadayo ku luuqaynayo oo deenika in miskiinka oo dhan deen jirro dhigayo ayay yimaadi markaas ay si ugu dambeysay dhigay ninkii yiri in markii hore ruux mayay ayaa markii isku duba dhacday barorti ayuu isna ku taray waa runteedii hebelow jabnay gartay ayaa isna waka raaciyay ninkii la yidhi dumarka halka ku hor joog uu soo hor galayba sidii askari gaar askar gaardiyaysa isagu calanka u sidoo hor kacaya oo baroortii ula jiibinaya ayuu ku soo shubay xabaashi baar waa sidii qaarin laga celiya dabada dhankeed loo qabtay maca diiriyahoodiio dib baa loo soo dabaalay diiriye waa la yaqaano ninka haddii magaranaysa la dhangadeynayo ahaa laga joojinayo talada geedkii iyo meelaha raggu dee ku tashanayana mfooda soo mugeli jirin maanta diiriye reer kastaba diiriyihiisi baa wajahada taaganoo ka soo baxeel ku joogay oo hadlaya oo inuu taliyo doonaya oo dumarku markay baroortaan sida la barooranaya raggaa waaweynee weerka cas qaatay dee gabadhii laha jicin jilib ha la dilo iyo tiilaadka la dhacaysay ayaa la midii waxba kama duwanaan ayagaana ka liita weliba because raggu marka wax dhacaan buu kala baxaa nin taliya xumaaniya samaanku dumaha ku taliyay iyo nin ayaa ku biirun buu dee noqdaa ninka caqligale marka wax dhacaan dee maatida iyo dumarka wuu iska joojiya aamuse buu dhaa dabeetu u taliya raggu balaaya markay dhacdo ama dhibaato dhacdo ama khasaare dhaco dee ma baroorto ninka ragu u taliya amayna kiciyo nagu kiciya buu haddeed ugu dagaalama oo talu ku dagaalama ama nabad buu dee ku keenaayo labaduba waa geesinibo laakiin kama baahdo taladu oo ma lama baroorto dumarka diiriyihii baa meel walba jooga waxaanu ku badan yihi xagga iyaga maanta hogaankii laftiisii baa diiriyo ah ninka cerra hogaanu yahay dee waa diiriyo madaxweyne doonaya haguu ku wadi waxaan leeyahay war diiriyayaasha ha lagu celiyo halkoodii saasaynu ku tanaadayna haddii kale mid naga bixi maayo dowladduna waxaan leeyahay wax badan oo wanaagsan waad qabatee waxa kaa dhiman waanu kugu celcelinaynaa ilaa intaad qaadanayso waxa kaa dhiman waxa weeyaan war xoolo iyo xukun jilicsan iyo xoolo aydaan bixinayn sukin ra laydinka yeeli maayo dalkan waxaa lagu waday xukun adag iyo xoolo la bixiyo labadiiba maanta waan idinku celcelinayaa xaggiinna ma yaalla wax ka bedela wax ka bedela daacadnimo waa idin tiranaya ragga maamulaya maanta waa inta kula socda waa inta laakiin waa bashar oo qalad way leeyihin iminkaaba qaladkooda ii muuqdaa badanay marka islaa ka hadalla waxaan dhahaa iyadoo la dulmayo oo la masabidayo oo beenaalo iyo oo dhammi kula dagaalamayo qabyaalad iyo haddii alla kuu run yahay iyo hunguri haw raacin baan arhaa marka meelo kalan mariya dee luuqa ayay ku fiicantahay talooyinka qaarkood marka waxaan leeyahay luuqa iyo babligaba waa laysu marinayaa marka la xijaraynahayse dalkii weerar lagu yahay waxaad arkaysaa in dacwad laynagauga wado dibadda aniga dacwada dibadda waxba uma arka dad baa ka hadlayay maanta waa tii intu sheegaysay in maxayd in ahayd waa ingiriiska laynaga dacweeyey baarlamanka oo qoraallaan haynaa faadimo saciid anigu maba dhibsanaya taa wax weyn baa uma arko because gudaheennii baa jira hadiyo dagaal lagu samaysto qorya lagu urinayo lagu yiishanayo lacag lagu urinayo oo xisbiga waddan ku urinayo marka ninka gudahaagii lacag ku urinaya hub samaysanaya iibsanaya inuu ku dacweynayo wax weynba maaha uma arko anigu wax weyn uma arko hortaan fahmay anigu waxaanay ka sheekeynayaan beri hore ahayd eladeeduna isna iska qeylinaya ama cerro neceb ama dee reerkooda neceb meyhiye waxaan arkayaa in dowlado shisheeye nagu jiraan in baarlamanka ina lagu dhex jiro oo dad lagu samaystay in magaranaysa dowlad xisbiyadeeni dhufeys laga dhigto lagu jiro in lacag shisheeye nagu socoto intaasaan arkaya soomaaliya dowladdeeda waxay fashiliyey waxa weeyaan dowlado shisheeye oo gacanta kula jira iyo maamulkeedii baarlamankeedii oo ay ku jiraan argixiso oo xushayi labadaasay ku fashilantay labadiina maanta way nagu socdaan dowladihii waa inoo kow xisbigaa waddan hortimay jirin dowlado shisheeye oo gacanna soo gashda gadar bay nagula jirtay oo lacagta bixinaysay maantana china nagula jira waa hubaal taasi
baarlamaankii wad ka arkay ee qof kasto oo Soomaali ki Soomaaliland taageeray aha sharaxa ha Kenya ayuu ka yare maxay day kasoo baxay boorimay ruqleeyda oo markii u tanay darki kale isagoo ka ku culah in Soomaaliland taageeray yani halkaas uu mareeyna walaalay dawladdu way arkaysaa in xuduud laga baxay oo dawladdu sheegay gacmeed ugu jiray xuquuq badan oo haysa intaanu helino in ka badan ba haysa oo ina dawladdu ah waxa leeyahay wartaanka badbaadiye oo homework ka shaqaysan oo ku badbaadinaysan oo kaga saaraysan cid weerarkii nagu ah taa sameeyay madaxweynaha assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh